سو بقول كيس جرام وحواي سديد يتضبط جرام وبروتينة يسدح ببيع سديد جرام وفاته. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Haqiqatan waan idii xiisay aad iyo aad u liban. Wax badan ayaan kala maqnaynay muddo 2 week ah muqaal ma aan soo gelin YouTube-ka sabab jira awgood mashquul still mashquul ku jira laakiin waxaan ku dadaalaa inaan muqaal soo sameeyo insha Allah. Maanta waxaan jecelaystay inaan ka hadlo supplements la isticmaalo ama waxyaabaha la isticmaalo gym-ka hadii aad doonaysid inaad murqo dhisatid. So dad badan ayaa soo weydiiyay protein-ka ugu fiican oo la isticmaalo protein noocyaha aad isticmaashaa. Hadda muqaalkan ayaan kaga jawaabi doonaa su'aalaha soo dhan ee soo dhow. Marka koowaad aan u gudubno horto protein. Proteinku wuu kala baxaa mid waxaa jira oo ah cunnooyinka kan laga helo kaas hore ayaan uga hadlay haddii aad doonaysid muuqaalkaasna dhammaadka video-gan ayaan kuu dhigi doonaa. Laakiin kan aan ka hadli doonaa wuxuu yahay proteinka la qasto ama protein powder. So proteinka la qasto iyo waxaan ka hadlaa insha Allah pre-workout intaas ayaan ka hadlaa insha Allah. So proteinka ayaan ku hormaraynaa oo ah noocyo ugu wanaagsan oo la isticmaalo. Marka waxaan ku hormaraynaa proteinka, proteinka hortiisa waxaa laga sameeyaa kan ugu wanaagsan waxaa laga sameeyaa caanaha oo waxaa la dhahaa whey protein. So kaas ayaa ugu wanaagsan anigana aan isticmaalaa. Haddii aad jeceshahay waa soo iibsan kartaa laakiin proteinka boqolkiiba boqol yacna aan ku dhihi karo waa la hubaa qualitygiisa ama kaalinta koowaad ee adduunka ku jira waa midkan. I think inaad aragtid okay. Marka kan waxaa la dhahaa whey protein oo waxaa waaye golden standard. So kan golden standardka ugu wanaagsan proteinka maanta jiro ama sanadkan jiro. Way jiraan proteina badan, qaar waxaa jiro loo isticmaalo bulking oo kale markaas weyneen inaysid qof caato tahay sida serious mass iyo waxyaabo badan muntad mass kan ani aan isticmaalay oo kaleeto way jiraan. Laakiin waxa ugu wanaagsan markii ay tahay balance aad doonaysid ama protein wanaagsan oo fatkiisa uu yar yahay, proteinkiisa uu sarreeyo, carbskiisa uu normaal yahay, carbskiisana xataa uu yar yahay, kan ayaa ah oo aan kugula tali lahaa inaad isticmaashid. Okay, aan u gudbo arrinta xigta. Dhib ma leeyahay marka? Of course, horta waxaan dhib lahayn ma jiraan. Cuntadaba haddaa iska badiso dhibaatay leedahay. Xad loogu talagalaa jirto proteinka. So, wax negative said hadda ka sheeganaana ma arkin oo yacnaa. Fitness industry oo dhan wax nagatif ka sheeganaa ma arkin. Okay, marka protein haddaad isticmaalaysid waxaan kugula tali lahaa inaad isticmaashid kan aan hadda ku tusiyay. Way jiraan isagoo fake ah ee dad ay sameeyaan adduunka horta moogtaa wax markay jiraan wanaagsan waa la koobiyeeya. China hadda waxaa arkaysaa bismillah like telefoonka iPhone-ka xataa way koobiyeen. So qasab isagoo original iyo isagoo waxaa kala jiro fake ah. So isagana inaan muuqaalka soo sameeyo ayay noqonaysaa insha Allah. Marka kan ayaa ugu wanaagsan proteinka la isticmaalo. Faa'iidadiisu waxay tahay marka proteinkiisa badan fatkiisa yar. So boqolkiisa garaam waxaa waaye 87 garaam oo proteina iyo 3.8 garaam oo fat ah. Taasuu ku wanaagsan yahay marka fatkiisa yar proteinkiisa sarreeyo. Proteinkana waxa murqaha dhisa waaye waxa jirka weyneeyo waa protein. Waxaa kaloo kuusoo haray marka protein kaloo isagana waxaa jiro la yiraahdo slow digestic. So proteinkan isaga waxaa waaye casein ayaa la dhahaa. Slow digestic weeyaan 7 saacadood ayay ku qaadanaysaa jirkaaga inuu soo galo. For example waxaa la isticmaalaa habeenkii markaad jiifanaysid sidoo kaleto wanaagsan yahay inaad isticmaashid si aad yacnaa jirkaaga intuu hurdaa protein ku filan uu helo.
mararka qaar waxaa taagan tahay nihojima aadi kar waa daalana shaqada kusoo daalay marka briya aada bri markaa soo noqotana sidii oo kale shaqadan kusoo daalay maalin kale aada noloshaada yacni waa sirkal saasi ku wareegsanaysaa maalulub meeshiya joogta waa daalan tahay waqti ma helaysid marka waqtigii waa isgura arkaysaa intaas kugu dhicen waxaan kugula talaya inaad soo iibsatay briwakout aniga waxaan isticmaalaa precharge mid la dhaho hadda laakiin ma ku dhahayo ani inaan iraadid waxaan isticmaala waayo briwakout way badan yihiin lakan ugu fiican waxaa la dhahaa C4 so kaasa soo iibsan kartaa google ku qor C4 dukaanka ama dukaaman kuugu dhow sabnantiga lagu gado ka soo iibso haddii ay hayaan markaa shaqada ka timaado xaafadaa timaadid dhac hal qaando qaso jiimkaaga aad ama laba qaando kolley wixii ku qoranay ku xiran tahay maxaa la dhihi jiray prewokoodkaagu ku siinayo for example markaad soo iibsatay meesha ku qoran tahay ama laba qaanda ka qasan kartaa ama hal qaanda ka qasan kartaa so wixii loogu talagal inaad ka qasatid ka qaso jiimkaaga tag isaga faa'idadiisa waxay tahay energy aan caadi ahayn aad ka qaadaysaa markay cabtid bir inaad qaado maahan wax kale ma ku celinaa haddaba midaan kaaga digayaa haddii aad tahay qof xilli dambe ka yimaado shaqada ama leyt ah haddii aad xilli dambe shaqada ka timaadid ha isticmaalin waayo waxaa laga yaabaa inaad hurdada xilli dambe ajiifatid for example waxaa wanaagsan inaad isticmaashid adiga shanta galabnimo afarta ilaa iyo sagaalka habeennimo ugu dambeyn adi sagaalka habeennimo isticmaala prewokout sagaalka habeennimo wixii ka dambeya ha isticmaalin waayo hurdadaada ayaa waxaa gelaysa luuq waad fahamtaa umalayna so i think saddexdaas arrin oo supplementi ku saabsan inay ku caawisay haddii aad wax ka faa'iday fadlan channelka subscribe saar waxaynu ka hadalnaaba waa howlo fara badan insha allah muuqaalo aad iyo aada wanaagsanna way isnoo soo socdaan inkastoo mashquul iska jiro laakiin anaga waxba naga magelin waxaan taagannahay waan soconaynaa mashquulka waan jiidaynaa ee horeynu soconaynaa see you